warbixintan waxaynu ku eegaynaa farqiga awoodaha military ee dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Ethiopia. Haddii aan ku hormaro dowladda dalka Kenya, waxa ay kaalinta 84 ugu jirtaa liiska lagu qiimeeyay awoodaha military ee wadamada ka kooban 138 dal. Tirada guud ee shacabka dalka Kenya waxa ay ka badan yihiin 48 milyan oo qof. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada dalkaasi waxaa lagu qiyaasay 196,998 oo u dhiganta 4.5% ka mid ah shacabka guud ee dalkaasi Kenya. 12,662,245 qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidamada dalkaasi. Sanad kasta dadka ay da'doodu soo gaadho heerka ay ciidamada dalkaasi ku biiri karaan ayaa lagu qiyaasay 848,307. Tirada ciidamada militariga dalka Kenya ee hadda shaqeysa qiyaastii waa 24,500 askari. Sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fab Power, ma jirta ciidan keed ugu ah militariga dalka Kenya. Markan aynu u milicsanno awoodda ciidamada cirka ee dalka Kenya, waxa ay haystaan isku darka 150 gaadiid oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka Kenya. 17 ka mid ah diyaaradahaasi ayaa ah nooca dagaalka, 20 ka mid ahna waxa ay gudbiyeen saadka militariga, 32 ka mid ah diyaaradahaasina waa nooca tababarka, 2 diyaaradood oo fulin kara howlgallada qaaska ah, iyo sidoo kale 79 diyaaradaha qumaatiga uga ah ee loo yaqaan helicopters. Markana aynu eegno awoodda ciidamada dhulka ee dalka Kenya, ciidamada dhulka ee dalka Kenya waxay haystaan 76,479 oo ah gawaarida gaashaaman, 30 madaafiic oo iskood isku hagaya iyo 25 madaaficda la jiida. Ciidamada dalka Kenya ma lahan wax qalab ah oo gantaalada lagu rido. Markan aynu eegno awoodda ciidamada badda ee dalka Kenya, hantida guud ee ciidamada badda dalka Kenya waxaa lagu sheegay in 197 dhuumood ay sameeyaan kormeerro biyaha oo joogtada ah. Kenya ma lahan maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya maraakiibta dagaalka, kuwa yareer iyo weliba kuwa wax burburiya, iyo sidoo kale kuwa biyaha hoostooda mara. Kenya sidoo kale waxaysan lahayn kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka baadha. Dhaqaalaha ku baxa ciidamada dalka Kenya waxaa lagu qiyaasay miisaanadooda inay gaarayso. Deynta ciidamada dalka Kenya ka soo gasha dibadda waxaa lagu qiyaasay 72,509,000 dollar. Baaxadda dhulka Kenya ee laba jibaarane waa 518,367 kilomitir. Dhulka xeebta ku teysan ee dalka Kenya waa 536 kilomitir. Xuduudda ay wadamada kale la wadaagto dowladda dalka Kenya baaxad ahaan waxa uu gaarayaa 3,457 kilomitir. Kenya ma lahan wax maraanbiyood ah oo la isticmaali karo. Markana aynu qiimeyno Soomaaliya, Soomaaliya waxa ay kaalinta 136 ugu jirtaa liiska lagu qiimeeyay awoodaha militariga ee wadamada ka kooban 138 dal. Sida ku xusan warbixintan uu diyaariyay wargeyska Global Fair Power, tirada shacabka Soomaaliyeed wargeyskani waxa uu ku qiyaasay 15,258,000. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada Soomaaliya waxa lagu qiyaasay 2,107,067 ruux oo u dhiganta 24.0% oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. 1,621,300 qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidamada Soomaaliya. Sanad kasta tirada dadka ay da'doodu soo gaadho heerka ay ku biiri karaan ciidamada Soomaaliya waxa lagu qiyaasay 122,598 qof. Tirada ciidamada militariga Soomaaliya ee hadda shaqeysa waxa lagu qiyaasay 20,000 oo askari. Sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fair Power, ma jirta ciidan keed ugu ah militariga Soomaaliya. Markan aan eego awoodda ciidamada cirka Soomaaliya, Soomaaliya xilligan ma lahan awood inaa ciidamada cirka ah, sida uu xogtiisa ku soo bandhigay wargeyska sanad kasta qiimeeya awoodaha militariga ee wadamada caalamka. Taasi waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan lahayn ciidan kuwa cirka ah iyo diyaarada toona. Markan aan eego awoodda ciidamada dhulka ee Soomaaliya, Soomaaliya waxay leedahay 10 taangi, 100 gawaarida gaashaaman ah. Ciidamada dhulka ee Soomaaliya ma lahan madaaficda iskud isku haga, sidoo kale waxa ay leeyihiin 30 madaaficda la jiida, 10 qalabka lagu rakibo gantaalaha. Markan aan eego awoodda ciidamada badda ee Soomaaliya,
hantida guud ee ciidamada badda ee Soomaaliya guud ahaan waxaa lagu qiyaasay 311 dhoomood waxa ay sameeyeen kormeer biyo oo joogto ah. Soomaaliya ma lahan maraakiibta diyaaradaha qaada kuwa wax burburiya maraakiibta dagaalka, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba. Markan aan eego dhaqaalaha ku baxa militariga Soomaaliya, miisaaniyadda loo qoondeeyey howlaha gaashaandhigga ama difaaca dalka waxaa lagu qiyaasay 62,200,000 dollar. Deynta dibadda kaga timaada Soomaaliya waxaa lagu qiyaasay 5,300,000 dollar. Markan aan eego juqraafi ahaan Soomaaliya muhiimadda ay leedahay, baaxadda dhulka ee laba jibaarana Soomaaliya waxaa lagu qiyaasay 637,607 kilometer. Dhulka xeebta ku teedsan ee Soomaaliya waxaa lagu qiyaasay 3,520,000 kilometer. Xuduudda ay waddamada kale la wadaagto Soomaaliya waxaa lagu qiyaasay 2,385,000 kilometer. Soomaaliya ma lahan maran biyood la isticmaali karo. Ugu dambeyntii, markan aan eego Ethiopia, Ethiopia waxa ay kaalinta 6-daad ugu jirtaa liis lagu qiimeeyay awoodaha militariga ee dalalka kooban 138 dal. Sida ku xusan warbixinta uu diyaariyay wargeyska Global Firepower, tirada shacabka Ethiopia waxaa lagu qiyaasay 108,386,391. tirada dadka ku biiri kara ciidamada dalka Ethiopia waxaa lagu qiyaasay 41,143,474 ruux oo u dhiganta 38.0% ka mid ah shacabka guud ee dalkaasi. 5,058,954 qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidamada dalka Ethiopia. Sanad kasta, tirada dadka da'doodu ay soo gaadho heer ay ku biiri karaan ciidamada dalkaasi waxaa lagu qiyaasay 1,989,698 qof. tirada ciidanka militariga Ethiopia ee hadda shaqeysa waxaa lagu qiyaasay 162,000 askari. sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Firepower, ma jirta ciidanka ee duwaha militariga dalka Ethiopia. aan markan eego awoodda ciidamada cirka ee dalka Ethiopia, Ethiopia waxa ay leedahay 24 diyaaradaha dagaalka ah, 9 kala gudbiya sanadaha ciidamada dalkaasi, 20 loogu talagalay tababarada, 33 diyaaradaha qumaatiga u kaca, 8 diyaaradaha qumaatiga u kaca ee weerarada fulin kara. Ethiopia ma laha diyaarada lagu fulin karo howlgallada khaaska. Ethiopia waxa ay leedahay 400 taangi, 414 gawaarida gaashaaman ah, 67 madaafiicda isku haga, 650 madaafiicda la jiida, 183 qalabka gantaalada lagu ridaa. Haddii aan eego markan awoodda ciidamada badda Ethiopia, Ethiopia ma lahan awood dhinaca ciidamada badda ah, sida uu xogtiisa ku soo bandhigay wargeyska sanad kasta qiimeeya awoodaha militariga ee waddamada caalamka. Taasi waxay ka dhigan tahay in Ethiopia aysan lahayn ciidan kuwa badda ah iyo maraakiibtaba. Miisaaniyadda loo qoondeeyey howlgallada gaashaandhigga ama difaaca dalka Ethiopia waxaa lagu qiyaasay 3,050,000 dollarka Mareykanka. Deynta lagu leeyahay ciidamada dibadda ee dalka Ethiopia waxaa lagu qiyaasaa 26,050,000 dollarka Mareykanka. Haddii aan markan eego muhiimadda juqraafiyan ee dalka Ethiopia, baaxadda dhulka Ethiopia waxaa lagu qiyaasay 2,104,300 kilometer. Ethiopia ma lahan dhul ku teedsan xeeb. Xuduudda ay waddamada kale la wadaagto Ethiopia waxaa lagu qiyaasaa 5,925,000 kilometer. Marin biyoodyada la isticmaalay Ethiopia waxaa lagu qiyaasaa 104,300 kilometer.